halkani waa xarunta hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland waxa saaka si rasmi ah uga furmay codaynta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada waxaanay dadku safaf dhaadheer ugu jiraan sida ay ugu codayn lahaayeen hadba cid ay u arkaan inay hoggaamin karto hanan karto bulshada waxna u qaban karto bal hadaba waxaan dareenkooda weydiiyay bulshadii kala duwaneed ee halkani ka codaynaysay walaahi saaka dareenkayga lama soo koobi karo aad baan u faraxsanahay waxaan soo diyaar garoobay inaan codeeyo dee wadarka saayo wataa kiyuugana halkaygii baan kaga jiraa sidii xaq ahayd saaka waxaan imi adigu shantii barki meelaha waxaan u socdaa inaan codeeyo oon doorashada codeeyo sida dee qof kasta muwaadin reer Soomaalilandba ku waajiba annaga waajib waajiba kaga ka mid baan gudanayay saaka marka waxaan soo istaagay shantii iyo shan iyo afartan daqiiqo waxaan kasoo lugeeyay xaafadda jigjiga yar iskuulka edin meyagtiisa ujeedadan halkan u yimidna waxa weeye inaan doorto labada xildhibaan ee igu mateli doona golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland shanta sane soo socota iyo sidoo kale xubinka igu mateli doona golaha deegaanka caasimadda Hargeysa maanta waa maalin taariikhi ah waa 19kii May waa markii horeysay jamhuuriyadda Soomaaliland laba doorasho isku sidkan oo qofku laba cod leeyahay laga qabto sidoo kale waxay ku beegantahay maalintii gudagalka Hargeysa 1988kii sidoo kale waa maalintii loo dareeray codaynta dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland dareenkayga markaan cabiro waxaan leeyahay wallaahi waa maalin qaali ah sidoo kale waxaan rajeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inay lahayn nabadgelyo iyo guul ugu dhameeyo dhammaantood taa waa doorashadii koowaad ee aynu ku bedelnay golihii wakiilada ee aynu soo dooranay 2005 oo noqonaysa markii labaad ee la bedelo ee cod shacab lagu bedelo sidoo kale waxay kaga duwan tahay waa markii u horeysay ee la yareeyay golaha deegaanka oo markii hore nambarkoodu intan ka badnaa laakiin degmooyinka eeda iyo kuwa biida iyo kuwa siida hoos loo soo dhigay sidoo kale waxay kaga duwan tahay waxaa tartamaya dumar fara badan baa tartamaya oo nambar dumar baa tartamaya waxaan ku dhahdaa ilaa doorashadii golaha baarlamaanka 2005-tii ka dhacday iyo ilaa tan maanta intaba waan soo taagnaa dhammaan waan codayn jirnay intaa waxaan arkaynay markaas ilaahayta Soomaaliland intii doorasho ka dhacday maanaan arag weli meel isku khilaafa iyo meel isku xumeeyo doorasho waliba waxa u dhacdaa si wanaagsan oo qurux badan oo habsami leh oo wanaagsan maantana Soomaaliland waxaan u rajaynayaa ama shacabka Soomaaliland soo jeedinaya dhammaantood sidaa wanaagsan ee habsami leh wax wada qabsiga leh isla socod kale ay maanta maxaan ku dhahday ilaa inta ay ku soo socdeen inay weligood ka sii wada doonaan insha Allah oo sii kordhin doonaan horta annaga dhalinyarada si gaar ah farxad nagu tahayo golaha wakiilada markii u horeysay oo codeeyo oo doorashadii saddexaad aad iyo aad baan ugu faraxsanahay masiirka shacabka maanta gacanta ku jira ilaahay idinka dad daacada doortay insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim dareenkaygu waa kaali arag boqolkiiba waa boqol qof walba sharaf doonayo waa kaali arag ilaahay guul iyo nabad doorashadan waxay kaga duwantahay waa doorasho isku sidkan markaasaas tii hore kaga gudbantay waxaanu nimid shantii waxaan ka mid ahay dadkii saaka soo cod dadkii horeeyay codeeyay hawsha si wanaagsan bay u socotay oonan soo codeynay wallahi si wanaagsan hawsha u socotay bal doorashadani maxaa la is oran karaa doorashooyinkii hore ee Soomaaliland ka dhici jiray way uga duwan tahay wallahi waxay kaga duwan tahay dadku aad iyo aad ayay ugu diyaar garoobeen waxaana kaga duwan tahay imika wax la dooranayaa golayaasha wakiilada marka kulli qof kasta xildhibaan buu wataa marka waxyaaba badan bay kaga duwan tahay saaka ilaa imisadii baad soo gashay kiyuugan aad hadda ka soo baxday saaka waxaan galay ilaa shantii iyo barkii ayaan galay si fududna waan soo codeeyo lixdiyo buura ayaan codeeyay maxaad rajaynaysaa inay doorashooyinkani Soomaaliland ka bedeli doonaan wallahi wax wanaagsan inay ka bedeli doonaan ayaan rajaynaynaa haddii aan la idhaahdo goobtani ayaa waxaa la filayaa inay ku codeeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland iyo sidoo kale madax sarsare oo ka tirsan xukuumadda iyo laamaha kale ee dowladda axmed maxamuud dool MMTV hargeysa